iibsadeen diyaarad, taasi oo loogu talagalay in ay soo qaado wufuudda ka qayb galaysa caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaam. Toddobaadkii hore dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xayiraad saartay diyaaradaha aada Kismaayo, iyadoo ku amartay diyaaradaha inay fasax weydiistaan 24 saac ka hor inta aysan u duulin Kismaayo. Sidoo kale waxaa jiray amarro hoose oo lagu soo rogay diyaaradaha, kaasi oo ah in aysan wax siyaasi ama mas-uula u qaadi karin magaalada Kismaayo. Cabdilmajiid Cabaas, Aadan Fantastic, idaacadda Kulmiye, magaalada Kismaayo. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeyre ayaa maanta waxa uu bixiyay lacag gaaraysa $317,000 oo dollarka Mareykanka ah. Lacagtaas waxaa loogu talagalay in lagu dhiso buundada magaalada Baardheer ee gobolka Gedo. Maalmihii dambe ayaa waxaa la baahinayay sawirro laga soo qaaday buundada oo burbur uu soo gaaray, dadka magaaladuna ay ku dhiban yihiin inay dhinacyada u kala gooshaan. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinta ka waramaya. Xasan Cali Qeyre oo ah ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta bixiyay $317,000 oo dib loogu dhisayo buundada degmada Baardheer ee gobolka Gedo, kadib markii buundada ay ku timid burbur isla markaana bishii la soo dhaafay uu hakad ku yimid isla socodka qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Gedo iyo xaafadaha kala duwan ee degmada. Buundada ayaa go'day dabyaaqadii bishii dhammaatay ee September, taas oo ay cabasho ka muujiyeen shacabka magaaladaas, iyada oona gawaarida magaalada keeni jiray adeegyada aasaasiga u ah nolosha ay u suurtageli weysay in ay gudaha u galaan degmada Baardheer. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Qeyre ayaa la sheegay isaga oo ka jawaabayo cabasho ka timid bulshada Baardheer oo dhibaato badan ku qabay burburka buundada ugu deeqay lacag gaaraysa $317,000 kadib markii xafiiska ra'iisul wasaaraha ay kulan ku yeesheen wasiirro, xildhibaano iyo ganacsato ka soo jeeda deegaanka. Haddaba kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiir ku xigeenka bedroolka macdanta ee xukuumadda Soomaaliya Maxamuud Cabdiqaadir Hilaal. Waxaa sidaad arkayseen maanta halkan aan ugu nimid oo annagoo ka kooban xildhibaano, dhalinyaro, ganacsato, wasiiro, aan halkan ugu nimid ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaraha annagoo u soo gudbinay baaqii iyo cabashadii ka timid xaaladii buundadii Baardheer ee gobolka Gedo, isaga oo ra'iisul wasaaruhu ka jawaabay baahidii ayada ahayd oo taagnayd oo ahayd in buundadii Baardheer ay burburtay dayactir weyn u baahan tahay. Codsi aan u soo jeedinay Prime Ministerka Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeyre hortanada ayuu uga jawaabay, wuxuuna ku saxiixay qiimeyntii ay soo sameysay ay soo sameeyeen dadkii loo diray lacag dhan in lagu dayactiro $317,000 oo dollarka Mareykanka ah. Waxaan uga mahadcelinaynaa madaxda qaranka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Maxa Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeyre. Dhowaan ayay ahayd markii ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu lacag ku bixiyay dhismayaal ku yaala deegaanada maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug, kuwaas oo dib u dayactir lagu sameynayo. Markana dhinaca Puntland, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni ayaa maanta magaalada Boosaaso waxa uu kula kulmay erga ka socota qaramada midoobay iyo Igaad. Waxa ay ka wada hadleen arrimo ku saabsan dagaalka Soomaaliland iyo Puntland u dhaxeeya iyo sidii loo soo gabagabeyn lahaa khilaafka dowladda federaalka kala dhaxeeya maamulka Puntland. Cabdullaahi Nuur Cali ayaa haya warinta dheer. Saciid Cabdullaahi Dini, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa waxaa magaalada Boosaaso kulan oo kula qaatay wafdi ka socday UN-ka iyo IGAD oo ay hormid ka ahaayeen ku-xigeenka ergeyga qaramada midoobay Soomaaliya Ambassador Rasiid Nansenanga iyo ergeyga urur goboleedka IGAD ee Soomaaliya Ambassador Maxamed Cali Guyu. Wafdiga ka socday IGAD iyo qaramada midoobay ayaa madaxweynaha kala hadlay arrimaha ay ka mid yihiin khilaafka maamulka ee dowladda dhexe iyo guud ahaan xiisadda dagaal u dhexaysa Soomaaliland iyo Puntland. Waxaa sidoo kale dhinacyada ay isla garfeeyeen in hoos loo dhiga khilaafka dowladda iyo maamulka oo ay saameyn ku yeeshay shirarka dowladda iyo ka soo qaybgalkaba. Wasiirka wasaaradda qorsheynta Puntland Cabdiqafaar Cilmi Xange oo kulanka ka warbixiyay ayaa sheegay in wafdigan maanta kulanka la qaatay madaxweyne Deni kulankooda uu ku soo dhammaaday isfahan. Waxaa kaloo wasiirka uu tilmaamay in Puntland si gaar ah ay ula hadashay ururada IGAD iyo UN-ka sidii gargaar loo gaarsiin lahaa shacabka ku nool gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn oo biyo la'aan iyo abaaro wajahaya. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda qorsheynta Puntland ayaa xaqiijiyay in wafdiga ka socday IGAD iyo qaramada midoobay aqbaleen codsiga Puntland ee ah in la taageero
kulanka maanta dhexmaray wakiilka igad ee Soomaaliya ku xigeenka wakiilka qaramada midoobay madaxweynaha Puntland ayaa waxa goobjoog ka ahaa wasiirka ka tirsan Puntland shirka maanta ka dhacay magaalada Boosaaso ayaa ku soo aadayay dhawaan Puntland ay qaadacday qaybgalka shirka Muqdisho ku dhexmaray wakiilka ka socda beesha caalamka iyo dawladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay ka celisay diyaarad sidii dad maamulka Jubaland uu ka soo musaafiray magaalada Kismaayo waxa dadkii dib loogu celiyay Kismaayo oo markii horeba ay ka yimaadeen. Yunus Duran Cali ayaa faahfaahinaya wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubaland ayaa sheegay in magaaladaasi dowladda Soomaaliya ay dib ugu celisay shakhsiyaad dhowr oo ciidamada maamulka Jubaland ay ka soo masaafuriyeen gudaha Kismaayo. Dadkan ayaa la sheegay inay ka soo degeen garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliyana amartay diyaaradii keentay dadkan inay ku celiso magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubada Hoose. Xilibaan Daahir Minji soo wuxuu ka mid ah xilibanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sidan u sheegay raadiyo kulmiye mar uu la hadlay. Ismaayo xaaladeedu waa xaalad iska murugsan. Waa meel shacabkii Soomaaliyeed lagu dhibaateynayo oo la xirxirayo. Haba ugu daraato qoladan oo maxaa waay markii hore xoogga ku haysataa ugu daraato dadka la soo xirxiray oo waliba hadda intay soo musaafireen qaarkood aan lagu celiyay dowlad federaalka tiray jil ama day idinka idin taala dadkan deegaanka oo laga mubarakeenahay. Haday dilaan iyaga dinbi ku tahay oo maxkamad lagu saaraya marka dadki waa ay soo barakacnaayiin dowlad federaalkana way ku sii celiyo wixii ay soo wadaana ama inta airborka keena diyaarada loola hadlao la yiraahda soo qaadi kartid sababtoo a soo qaadid waa celinay waxay dowladdu u samaynaysa arrintaasna waxaa weeye in dadka deegaankooda aan laga barakacin marka dembigu maalinba maalinta ka dambeyso ayuu ka sii darayaa. Xilibaan Daahir Minji soo ayaa sheegay sidoo kale in Kismaayo ay ka socoto barakicin lagu haya qabaa'il gaar ah taana aysan sii socon doonin. Marka waxaan kaliya ugu baaqayaa waxa weeye qolyaha waxaas geesi uu ku ah inay joojiyaan cara waaye dadka carada dhulka lagama dhamayn karo dadka deegaanka barakacis iyo tarxiirid iyo midna waxba looga maqaalayo adigun baa dembiga isku sii badinaya oo kale waxay u haystaan in Jubaland ay dhashantay hadda laakiin iskeeda ay u burmurto Jubaland maalin ma dhismin Jubaland. Dowlad goboleedka Jubaland ayaa sidaan oo kale dhowr mar dad xilalka haya maamulka Jubaland iyo dadyo kale ka soo masaafuriday magaalada Kismaayo iyagoo ku eedeenaya in xaalad amni darro ay ka wadaan magaalada Kismaayo oo ah caasimadda kumeel gaarka ah ee Jubaland. Maalinba maalinta ka dambeysa waxaa ka sii dareysa xiisadii ka dhalatay doorashadii Kismaayo ka dhacday ee Axmed Madoobe uu ku soo baxay dowladdana ay diiday doorashadaasi. Gudoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa shaaciyay waqtiga uu furmayo kala fadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya oo markii hore dib uga dhacay xilligii loogu talagalay. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya. Sida la qorsheeyay kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu wadaa inuu furmo 9ka bisha 10aad ee soo aadan. Kalfadhigan ayaa qorshe u ahaa sida hore loo qorsheeyay in la furo 27kii bishii tagay ee August, balse dib u dhac ku yimid ayuu u baaqday kaasi oo aan la sababeen ilaa iyo haatan. Kalfadhiga sanad ee xirmay ayaa dadka qaar ay sheegeen inaysan xilibanada u gudan shaqadoodii sidii loo baahnaa maadaama fadhiyo dhowr ah ay u baaqdeen guntin la'aan kaasoo gudoonka cabasho badan uu ka muujiyay. Xogyaha guud ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in laga doonayo xilibanada baarlamaanka Soomaaliya sida ugu dhaqsiyaha badan ay dalka dib ugu soo laabtaan si ay u gutaan waajibaadkooda dastuuriga ahi. Labada gole, golaha shacabka iyo golaha aqaq sare, dhammaan xildhibaanada sharafta leh waxaa lagu wargelinayaa in furitaanka fadhiga lixaad ee labada gole loo qorsheeyay in la furo 9ka Oktoobar oo ku beegan maalinnimo arbaca ah. Sidaa daraaddeed waxaa dhammaan xildhibaanada golaha labada goleba laga codsanayaa inay dalka soo galaan ugu dambeyn 7da Oktoobar diyaarna u noqdaan xilgudashada uga beegan kalfadhiga lixaad ee golaha shacabka. Kalfadhigan iyo labada kale ee haarsan ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa horyaala shuruuc fara badan kuwaasoo lagu tilmaamay in dalka ay muhiim yihiin.
maamul goboleedka Puntland ayaa dalbaday in maxkamadda soo taago xilibaana ka tirsan golaha deegaanka magaalada Garoowe kuwaas oo lagu eedeeyay inay afduubteen duqi magaalada. Yunus Duran Cali ayaa mar kale faahfaahinaya. Wasiir ku xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Puntland Cabdiweli Mire Xirsi ayaa ka dhawaajiyay in xilibaana ka tirsan golaha deegaanka magaalada Garoowe ay afduub u geysteen duqa magaalada Garoowe caasimadda maamulkaasi. Wasiirka ayaa sheegay in si degdeg ah sharciga loo horkeenay xilibaanadaas oo tiradoodu ku sheegay ilaa 3 mudane sida uu dhacay afduubka faafahin dheer kama bixin wasiirka, balse waxa uu cadeeyay in wasaaradda arrimaha gudaha Puntland aysan ka leexan doonin sidii xubnahaas tilaabo looga qaadi lahaa. Abdulle Mire Xirsi waxa ugu baaqay laamaha amniga Puntland inay arintan si degdeg ah uga howlgalaan jawaabna ay ka bixiyaan, isagoo sheegay in aan loo dulqaadan doonin falalka noocaan oo kala oo dowladnimadu wax u dhimaya. Waxaan rabaa qodob kale oo aan marnaba ka lexleexan hadaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaba. Waxaan warku haynaa saddex xilibaan inay afduub ku qabsadeen gudoomiyaha degmada ee gobolka Nugaal, mana u dulqaadan karno ka wasaarad ahaan iyo ka shacab ahaan gobolka Nugaal iyo maan golayaasha deegaanka dhaxday ka dhacdo arrinkaasi arrin loo dulqaadan kara maaha. Waxaan qabaa in sharciga la hordhiyo. Hadii ay golaha deegaanka arrinkaas ay halka fadhiya wax ka qaban waayeen, waxay u muuqanaysaa in iyagu ku kala raali yihiin wixii dhacay, waxaana loo baahan yahay arrinkaas inay sida dhaqsaha la hor hadii wax ka qaban waayaan dawladdu go'aan bay ka qaadan doontaa. Arrinkaas ma socon doono, mana yeeli doono, mana qaadan doono. In uu dhaco in sharci baad leedahay, haddaad wax wadaatid waa inaad sharciga loobin u gashaa, soo gudbisaa golaha korkeenta ka hadashaa. Laakiin ma laha nin xildhibaana inuu intu qaato faraha la galo madaxda ka sarreysa oo wuxuu ku qabsado ama qolku xidho, mana qaadan doonto arrinkaas. Hadalkan ka soo yeeray wasiir ku xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Puntland ayaa dad badan isweydiinayaan sida ay u dhacday arrintan, waxaana xusid mudan inuusan wasiirka shaacin magacyada xubnaha ka tirsan golaha deegaanka Garoowe uu ku eedeeyay inay ka dambeeyeen afduubka duqa magaalada Garoowe. Warka habeen idaacadda kulmiye ayaa dhageysanaysaan qodob dibadda ah ayaa inoo soo socda. Garsoore u dhashay waddanka Thailand ayaa istoogtay isaga oo ku sugan qolkii maxkamadda markii uu khudbad jeediyay ku saabsan hannaanka cadaaladeed ee waddanka. Kanakon Bianchana ayaa waxa uu dambi ku waayay 5 nin oo muslimiina kuwaas oo lagu eedeeyay inay dil geysteen jimcihii. Waxa uu ku baaqay in cadaalad la helo ka hor intii uusan istoogan. Waxaa laga soo xigtay inuu akhriyay dhaarta sharciga ah ee garsoorayaasha lagu dhaariyo kadibna bastoolad ayuu la soo baxay, xabadka ayuu kadib iska toogtay. Laakiin waa uu badbaaday garsoorihii, hadda xaaladiisa cusbitaalka ayaa lagu daweynayaa. War la soo saaray ayaa lagu sheegay inuu aad uga hadlay arrimo ku saabsan faragelin lagu hayay xukunkiisa oo uu markii dambena ku waayay wax dambi ah 5 nin ee muslimiinta ah ee loo haystay inay